iyadoo la wada ogsoon yahay xaalad adag inuu soo wajahay caalamka guud ahaan badunida iyo daafaha Afrika, ayaa waxaa haddana deegaanka Soomaalida ka jira dhaqdhaqaaq iskugu jira wacyigelin iyo weliba caawimaad. Dhallinyarada Hiil Shacab oo ka asaasan xarunta maamulka magaalada Qabri Bayax oo iyagu isooda isku soo abaabulay ayaa saaka waxay caawiyeen 70 qoys oo danyara, iyagoo markaas ugu magac daray qad oo quudii walaalkaaga muslimka ah. Haddaba dhallinyartan ayaa waxay yihiin dhallinyaro u gurmanaya shacabka masaakiinta iyo dadka danyarta aan heli karin afurka, iyadoo bisha Ramadaan la filayay inay dhowaan bilaabto, kadibna dadku aynan haysan waxay ku afuraan ama ay ku suxuurtaan midnaba. Dhallinyarada Hiil Shacab waa kuwan iyagoo caawimaadan bixinaya. Waxaan ugu horreeyey oo madashaasi kaalay guddoomiyaha ururka dhallinyarada Hiil Shacab Mudane Cabdullaahi Tayo iyo weliba Injineer Najax oo gastiisa ka hadlay. Ururka samafalka wuxuu ka asaasan yahay maamulka magaalada Qabri Bayax. Waa urur iskiis ku xilqaamay, isla markaana isagu inuu qaatay inuu damqado bulshadiisa go-aana buu qaatay. Waxaan asaasnay ururka 2019 bisha 9-aad. Marka ururku waxyaabo badan oo tabarucaad intuu jiray ayuu qabanayay. Marka waxyaabo badan oo hadda tiigu dambeysayn ku jiray waxay ahayd 290 qof oo danyara yaanu siinay dhar dhammaystiran. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaadanayay shaqooyinka ugu dambeeyey ka hortagga xanuunka coronavirus-ka, wacyigelinta ka wadi maamulka magaalada Qabri Bayax iyo agagaarkeeda. Sidoo kale maanta oo maalin aad iyo aad u qiimo badana, waxaan qaybinaynay 70 qoys dharkii raashinkii iftaarka aan ugu talagalay. Waxaan run ahaantii aad iyo aad ugu mahadcelinayaa bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Qabri Bayax oo si hagar la'aan nagala qayb qaadatay intii aan wadnay ururinta lacagta aan kusoo iibinay iftaarkan 70 qoysa. Oo run ahaantii hadday ugu horreeyaan qaybta culimada, ay ugu horreeyaan bulshada qaybeeda kala duwan ganacsatada, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa sida wanaagsan nagala qayb qaateen. Anaguna waxaan leenahay wixii niyad baxsateen ka ururinaynay maamulka magaalada Qabri Bayax iyo shacabkeeda, dadkii masaakiinta waan gaadhsiinay 70 qoys bay noqotay, 70 qoysna waan gaadhsiinay. Magacaygu waa Najax Maxamed Axmed, waxaan ka mid ahay ururka samafalka iyo horumarinta bulshada ee Hiil Shacab. Dabcan maanta waxaan gudanay waajibaad naga saarnay bulshadeenada, taasoo aanu ku gaarnay go-aan inaan inta ay neeftu nagu jirto, intaanu caafimaadka qabno, intaanu awood u heli karayno inaan la garab taagnaano bulshadeenada, kuwaas oo aan heli karin ama awood aan ay wax ku qabsadaan aysanin. Taasina waa mid dhallinyarta ka soo qalinjibisay jaamacadaha dalka ay go-aan ku gaadheen. Maanta 70 qoys ayaan ugu talagalnay inaan bisha Ramadaan aan ku afursiino. Waxaan dabcan aaminsanahay inay tahay uun waajibaad naga saaran oon gudanay. Dabcan fursadan qaaliga waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan fariin uga diro qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Qabri Bayax iyo deegaanka idilkiiba inay ka qayb qaataan, markasta ay ku taageeraan dadka tabaalaysan, ay taakuleeyaan si Ilaahayna iyaga ugu sii kordhiyo waxa ay haystaan. Waxaan kaloo fursadda uga faa'iidaysanayaa inaan fariintan u gudbiyo qurba joogta ku dhaqan dalka dibadiisa inay doorkoogii kaga aadanaa taakuleynta iyo samata bixinta bulshada tabaalaysan inay wax ka qayb qaataan. Dabcan fariintan iyo qorshahan qaadana waxa weeyaan hal maalin qad oo hal qof afursi. Dabcan lacagtii aan ka soo ururinay iyo kharashkii aad noo soo dhiibteen waad aragtaan, bulshadiina waanu qaybinaynaa maanta, si toosana waan ugu gudbinay. Dadaaladaan sii wadnana insha allah haddii ilaah yidhaahdo kama daali doono, kama caajisi doono ilaa aan bulshadeenada waxba qabanna. Idinkuna waa mahadsantiin. Dhanka kale iyaguna waxaa ka hadlay gestooda culimada diinka maamulka magaalada Qabri Bayax iyo weliba odayaal dhaqameedka iyo ganacsatada maamulka magaalada Qabri Bayax. Magacay waxaa la dhahaa Ilyas Cabdi Ibraahim, waxaan anuu ahay ganacsade degmada Qabri Bayax ama maamulka Qabri Bayaxba. Intii la odhan lahaa odhan hortee baa la yidhi, ma noqonayo hadda inaan sii naqtiimo ereydii la yidhi, hadda diyaarumaan iyo kuma waa wixii la yidhi waa la yidhi. In yar anigu ganacsatada Qabri Bayaxun baan u baaqayaa, ka ganacsata ahaan waxa aan ka qabo maa halka ka caddaynaya oo keliyeed, ka ganacsata ahaan
الحمد لله رب العالمين دلني يرانا ديبتون بانو اركج ريموين دلني يري عيال كيدي هويوين كودي جتشب كودي عريامدودي انت اتقادان هيبلو شن بقر اما بقر يالكين عن سو بيربيرين او فرحد اهانا لين حتى هورتا كهرمانا او برامانا عرق انا مالمي ورد مرك ايشين ورمرهم بابان قول ها والله ورم بينين اذا كمبت بانا هيبا قول كاقان عستاهان قبر بيح qofkii wax la baxay doonaya tartiib in loo gaarsiiyo dadka anoo waxaan ugu baaqayna inuu heel shacab account ka dhigto anaga ka ganacsataana waa naga balan inaan u dhagan nuglaano ama hayaraato ama habadnaate inaan heel shacab ficiladan wanaagsan ee ay ku kaceen inaan ugu dhagan nuglaano waa balan aanu galay weeyaan waanan kullabaan ka garab dhaqaaqayn weeyaan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh een waxa kale oo maartay inta ku daraya insha Allah ta'ala cid kasto shaqaala ah oo shaqeysa nooc dooniba ha ahaato inay wax iska jirto arintan iyadaana kaga qayb qaadato ee bishii soo banbay noo bilaabanaysa bari hadii ilaahay ina gaarsiiyo inaad qof muslima afuriso wax sahlan ma aha ee yaacni ajriga qofka sooman uu leeyahay mid la egbaad adna leedahay adoo kaagi gaar ku yahay marka in laga qayb qaato ee fariinta xagga qurba joogta waa la badiyay laakiin waan ka maarmi waayay inaan iyada ku daran rabaa ee khayrka hadda maanta idin muuqanaya iyo dadka 70-tanka qoys ee masaakiinta ee aadka u jilicsan een maartay lagu bixiyay hantidi umada laga soo ururiyay oo la siiyay way ka maqan tahay qaybta qurba joogta laakiin qaybaha labaad ee soo socda ayaa rajaynayna inay kaga qayb qaataan waayo waxa hadda inoo xigta oo rajaynayna insha Allah taala xilli dhow inaan bilowno een qaybtii ahayd ciidsii walaalkaaga maartay miskiinka ah inaan maartay qaybta iyada ay ku tala galaan maadaama facekin koobaad u dhaafay inay qaybta labaad ku tala galaan inay maartay walaalka ciidsii inay kaga qayb qaataan arinta dhalinyarta ku saabsan run ahaantii waxaan bogaadinaynaa oo aad iyo aad u bogaadinaynaa hadaanu nahay culimada heer deegan ee dhalinyarta ay xil qaamtay ee sameysay ururka la magac baxay heel shacab oo macnihiisa uu ballaaran yahay natiijadiisi iyo midhihiisiina ayin hortaalo oo gadaasheena ay ka muuqato waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waajibkii laydinku lahaa iyo wixii laydinka sugayay baanad qabateen walaa shukra cala alwaajib waajib qofka haduu istaaga lagu leeyahayna inaad loogu shukriyo ma mudna ee wuxuu qabtay wixii xaq loogu lahaa waxaan leeyahay markaas dhalinyarta gobollada kale iyo deegaamada kale Soomaaliyeed inay ku daydaan oo aynu ku fikirro inaynu gaadhno isku filaansho. Isku filaansho wuxuu ka bilaabmaa shaqsigu inuu iska helo kalsooni ah inuu naftiisa wax u qaban karo marka koowaad. Taan ayaan uu gudbin karo dadka shacabka ah waxqabad. Muxiidiin Maxamed Cabdullaahi, Kalsan TV, Qabra Bayaha.